waxaan ugu baaqayaa maasajkaygaas cidka suu gaaro iskuulkaas lixda sano hadda madaxa la gelaya ee aasaasan ee weli iskuul kale dushiisa lagu dhigayo reer buu hoole may awoodi waayeen inay guri u dhisaan. Halkan waxaa ku qalin jabinaya arday dhamaystay iskuulka aqoonkaab oo muddo 4 sano ku dhiganaya iskuulka aqoonkaab magaalada buu hoole. Iskuulkan ayaa wuxuu kaga dhigay iskuulada kale, waa iskuul ay gacanta ku hayeen dhalinyaro isxilqaantay, dhalinyarada oo lagu magacaabo ururka handis. Ardadan qalin jabinaysay ayaa waxay tiradooda 20 arday oo ka baxay iskuulka aqoonkaab. Xalfada qalin jabintooda ayaa waxaa saaka kala soo qayb galay aqoonyahanka magaalada buu hoole ugu horreeyay dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshada qaybaha kala duwan. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka handis Suhuur Cabdillaahi Jaamac oo hambalyo u dirtay ardayda qalin jabinaysa, sidoo kalena fariin u dirtay dhammaan bulshooyinka Soomaaliya gaar ahaan bulshada ku dhaqan magaalada buu hoole inay kala qayb qaateen sidii loogu dhisi lahaa ardayda iskuul ay leeyihiin. Dhanka kalena halkaa waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Cabdi Naasir Cabaas oo halkaa hambalyo u diray ardayda, sidoo kalena fariin u diray bulshooyinka reer buu hoole inay kala qayb qaateen iskuulka loo dhisi doono ardaydan aqoonkaab oo ah arday ku dhigatay iskuul ayna lahayn duurkii. Ardayda qalin jabisa saaka ayaa iyaguna waxay soo jeeday aqoonta ay bartiin. Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo xidhay dhalinyaradii iyo waalidiinta ka soo qayb galay oo hambalyo u diray ardayda ka qanta iskuulka aqoonkaab oo lagu qabtay xalfadooda foolka Warsan. Dhalinyarada halkan ka hadashay ayaa waxay fariin u diray bulshada ku nool magaalada buu hoole inay kala qayb qaateen dhismaha loo doonayo in loo dhiso iskuulka aqoonkaab oo ah iskuul aan haysan goob wax lagu dhigo uu ku hoos digta duhurka marka ay tahay iskuulka House Secondary ee magaalada buu hoole. Farabadan oo 4 sano ah maanta aan soo gabagabeynay lama oran karo, runtii waa qalin jabiyayaal balse waa qalin bedelayaashayaal u bedelanaya xarumo kale. Waa ardayda dugsiga aqoonkaab oo gacanta ku hayo ururweynaha handis oo aad gabi ahaantiin ka dharagsan tihiin waxqabadkiisa iyo heerka uu marayo maanta, oo ah inuu maanta soo saarayo jiil waxbartay oo dadka iyo dalkaba anfaca. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan oo la odhan karo BO waa lagu dhisi karaa waa dadka oo wax la baro, oo haddii aynu guryo iyo daaro iyo foogag dhisano balse aynaan dadkii dhisin dayagoon bay naga duminayaa. Marka runtii waa meelaha ugu waaweyn ee main point-iga ee laga abaaro bulshada. Runtii farxad bay noo tahay in aan bilow wanaagsan ku bilownay, dhammaad wanaagsanna aan maray. Iskuulkan waxaa la aasaasay sanadii 2018 horaantiisii dabayaaqadii 2017. Waxaynu joognaa dafcadii saddexaad, waa dugsi hoose, waa 4 fasal, 1, 2, 3, 4. Goobta aanu ku dhignaa markii hore aanu aasaasnay waxaanu ku dhigi jirnay dugsiga Abubakar Sadiiq oo aanu marti ku ahayn. Sanad kadib cudurdaare yimi awgood waa ka baxnay, waxaa martigelin kalena siiyey oo aan halkan si aad iyo aad uga mahadcelinayaa Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax. Labaad, waan u hambalyeynayaa dhammaan ardayda dugsiga aqoonkaab hoose ee aqoonkaab fasalkiisa 4aad soo khatimay. Waxaan idin rajaynayaa waxbarasho dugsi dhexe oo fursadeeda aan anagu inii abuurnay inaad ka faa'iidaysataan. Mudanow macalinow, magacaagu weynaa, nasabkaagu dheeraa, manfacaagu badanaa, mulkay ahmahiigaan midiyo. Anaga kafaad gocan dhaahaan waxaan ballan qaadayaa dhismaha cusub ee gudoomiyuhu sheegay in hadda la bilaabayo inaan noqon doono insha allahu tacaala shaqsi ugu horeeya ee dhaqaale fiican ku deeqi doona. Waana iga go'an tahay gudoomiye insha allahu tacaala, waxaan kugu wargelinayaa xilliga ugu horeysa ee barnaamijka dhismihiisa aad bilaabi doontaan ama dalka aan joogo ama dibaddiisa aan jooge in anigu aan ahay shaqsiga ugu horeeya. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa dhalinyarada aadka u quruxda badan maanta qalin jabintoodii aynu joogno. Waxaan leeyahay Allah idinku anfaco cilmiga iyo aqoonta aad barateen, kuwii dalkooda iyo dadkooda ku anfacana Allah idinka dhigo. Marka koowaad, waxaan u hambalyeynayaa ardayda yar ee u baxa ee dhalinyarada ay waxbaratay in loo hambalyeeyo oo moraalka loo dhiso oo laga farxiyana way mudan yihiin.
إلهي وحن كبر يا إن أنت أدبرتين ربي دنكو أنفعه جدك أقونت أدقادينا كو كفا إليست وهير يكو انتفاعان يهير مستر يهير بيه جدي بقار إلهي ذكر دقون كاب أرديد أقون كاب وحن لا يا هاي كلي دوسي هوسة أم بعد هذا لما يسأنى وحبر شد ما دماغه وحن في لايا إن ملف يعن قادان والد كسو بربارية وبعد كودنا إن أي سانك هارين أي لقادان إن شاء الله ملف يعن كل اللي اسمها هذا لا ينوش يا غي إن أنك قايب قادنا أنا رضي ورب اسمه كل اللي أنا وحن بلن قادة يا إن أم بحجور اسمها هذه أي نقطة كيرة هي هذه أي نقطة با غربلا بسيو أنك قايب قادنا رأي هم بليو مالتي waad gaadheen waxaan rajaynaynaa in aad guul waarta noloshiina ku dhameysataan aan report gareeyo aan qoray oo aanad la yaab adduunyada ma jirto meel furan oo iska socota oo aan cidnaba ku tiirsanayn haddaad artaan iskuulaad la furay laba meelood buu ku tiirsan yahay bal magaalada iyo meelada iyo meel kastaba arka ima inay hayd fangarayso oo ay rangarayso wadooyin dhaqaalaha ka bixiso jaajka macallimiinta dhaqaalaha ku baxaya macallimiinta iyo fankeeda raadiso oo ay ka bixiso waa ima inay dadku jeebkooda laga qaado jeebkooda inta laga qaado iyaga dib loogu soo celiyo ugu dambeyntii ayaa halka waxaa lagu gudoonsiiyey ardayda shahaadooyinkoodii najaam maxamuud salaad telefishka caalamiga CBA magaalada Buuhood